kulankana waa mid guddida qandaraasida qaranka Soomaaliland ay ku dafuraysay tartan loo gali doono 8 mashruuc oo waaweyn oo ay ka hirgelin doonto gobolada kala duwan ee dalka ayaa lagu qabtay hoolka hay'adda shaqaalaha dawladda. Tartankan ayaa noqon doona mid ay ka soo qayb gali doonaan 18 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ku xeel dheer. Waxaan ugu horeyn halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii tartamayaasha ahaa ee u tartamayay 8 mashruuc ee laga hirgelin doono gobolada kala duwan ee dalka, iyagoo dhammaantood guddida qandaraasida qaranka ee uu garwadeenka ka yahay guddoomiye Nuux Maxamed Xuseen ku ammaanay hababka cadaaladda ku salaysan ee ay ku maamulayaan qandaraasida kala duwan ee soo baxa. Cadaaladda in loo qabtay oo xalaal ah oo muuqanaysa in dhammaan Soomaaliland shirkadihii ka socdayna ay si toosa ugu tartameen. Aniga magacaygu waa Deeqa, kambinigayguna waa Bilan Deeqa. Waa markii iigu horeysay ee aan ka soo qayb galo tartankan guddida qandaraasyadu ay qabanayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida daahfurida ah, xalibnimada ah, bandhigga ah, sida wanaagsan loo soo qorsheeyey, nala ugu qanciyey haddaanu nahay tartamayaasha. Waa markii iigu horeysay aan ka soo qayb galo tartan noocan oo kale ah. Waxa aad aad iyo aad ugu mabsuud ahay ama aan aad iyo aad ugu faraxsanahay habka iyo maxaan ku dhahday nidaamka xafiiska guddiga qandaraasyada uu shaqeynayo. Markii hore waxaan umadu jiraydeen in wax la qaato meelahaas uu magaranaysaayey, laakiin sidani waa highly transparent, waa wax aad iyo aad iyo aad u qeexan oo muuqda oo aan la qari karin oo aan wax been laga sheegi karin. Tartanku waa ducaynka yahayna waxaan u maleeyay inaanan daynaynin. Waxaan halkan ka sheegayaa in tartanka la wadaay ha u eg yahay tartamyadii caalamka ka dhici jiray. Marka guddiga qandaraasku waxaan arkayaa inay hawl fiican ay waddo. Aad baan ugu hambalyeynayaa guddidu shaqada ay qaranka u hayso. Waxaana ka tartamayay Laascaanood, degmada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaa iyaguna dhankooda madashani hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka oo ka mid ah agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka. Shirkadleyda waxaan leeyahay soo dhawaada waxaan idinku soo dhaweynaynaa 8 mashruuc halkaa ku qoran ku tartamidooda si xor oo xalaal ah oo daahfuran in intiina shirkadooda halkan fadhida dhammaantiinu siman tihiin oo equal chance aad u wada leedihiin inuu qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay ka qaato. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo ugu dambeyn madashani ka hadlay ayaa faahfaahiyay qandaraasyada ay maanta daahfurayeen, isagoo sheegay waqtiga la shaacin doono shirkadaha guuleystay, isla markaana waxa uu ballan qaaday guddoomiyuhu inay soo bandhigi doonaan tartan daahfuran oo cadaalad ku salaysan. Waxaanu daahfurnay 8 mashruuc oo loo tartamayey. Waxaa ku soo tartamayey shirkado ka badan 18 shirkadood. Sidii caadada noo ahayd waxaan idii ballan qaadaynaa inaan tartan daahfuran oo cadaaladu ku jirto in aanu soo bandhigi doono insha allahu tacaala. 18 shirkadood dhammaantood ma wada guuleysanayaan, 8 shirkadood unbaa laga rabaa. 8 shirkadood 8 ilaahay calaf ugu daro ayuunbaa helaysa. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.